Assalaamu calaykum. Asxaabta ku soo dhawaada qaybtii labaad ee sheekada sirdoonka Soomaaliya iyo Itoobiya. Sheekadan waxaa qoray Farxaan Xiirane oo ka mid ahaa sarkaal ka tirsan ciidamadii nabad sugidda ee Soomaaliya NSS. Siday ballantu ahayd, taliyihii ciidamada nabad sugidda NSS-ta waxaan aroortii isugu nimid xafiiska. Durba wuxuu ii dhiibay fure gaari iyo tilmaan, waxaana u dhaqaaqay dhankii gaariga. Siduu amarka ahaana waxaan furihii ku rogay gaariga. Daqiiqado kadib waxaa dhanka bidix ka soo baxay taliyihii caro wejigiisa doorisay, wuxuuna yidhi inoo dhaqaaji xafiiska sare abaanduulaha. Iyadoo mooda inay colaad naga dhex aloosan tahay ayaan fariinkii ku qabtay iridda hore ee madaxtooyada. Salaan sharafeedii ciidamada markaan ka gadoonay ilaalada filada ayaa nala siiyey tilmaanta inaan galno qolka uu ku jiray madaxweynaha. Abaanduulaha ciidamada qalabka sida Sareeya Guud Maxamed Siyaad oo markaa xafiiska ku wehlinayay Sareeya Guud Maxamed Cali Samatar ayaan ka hor akhriyay warbixin aan si xirfadaysan u soo aruuriyay. Waxaana maanta goobta lagu qaatay go'aan ahaa in la dilo 2 sarkaal oo ilaanta hubisay inay laba wajiilo yihiin, dhaawacna gaarsiiyeen guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, iyo in aniga iyo taliyaha nala siiyo 2 daro ciidan iyo maamuus dheeraad ah. Waxaa jiray rag la rabay in laga taqluso amaba laga ilaaliyo inay xil qaranka uu leeyahay qabtaan ama bulshada dhexdeeda ku yeeshaan wax maamuus ah. Ragga waxay kala ahaayeen Sareeya Guud Cumar Xaaji Masalle, Gaashaanle Sare Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud, Xasan Cabshir Muuse iyo Gaashaanle Sare Axmed Nuur Jees, iyo sarkaal ku jiray liiska NNS-ta oo magaciisu ahaa Daahir Dheere oo aan garan waayay magaciisa, sidaasna uga haray liista dadka aan ka soo xaqiijiyay inay dowladda Itoobiya maalinta kalsooni buuxda ku qabtay in lagala shaqeeyo sidii loo gaarsiin lahaa darajada go'aan qaadashada dalka Soomaaliya. Intii aan hubnaa shaarka sheeyaha ee u joogay Itoobiya caawinta garsoorka, waxaan hubiyey sida ay ugu werwer iyo cabsi qabtay xilligaasi Itoobiya 2 nin oo badankooda dhintay, maantana inay isfahmaan saraakiisha kacaanka isla markaana ay wada shaqeeyaan. Wasiirkii cadaaladda ee xilligaasi aan joogay Itoobiya wuxuu si cad ah igu yiri ma jecli ragga haatan xukuma Soomaaliya, hase yeeshee cabsida nooga badan waxay tahay haddii ay xukunka xoog ku qabsadaan rag badan oo ka sii xaq jirsan Siyaad Bare. Jaale madaxweyne, kacaankeenii barakaysan waxay ahayd deel qaaf inaad qof kale darajo siiso. Cabsi iyo waxay ahaydba waxaa gudboon in taageerada militariga aan siino kooxaha ku kacsan Itoobiya, aan xoogaho gacanta u gelino jabhadda Soomaali Galbeed iyo Ormada, Tigreena aan ka dhowrno inay awood ciidan gacantooda gasho. Waxaa hubaal ah haddii aan raacno istaraatiijiyada cad inaan guusha hanan doono. Dhulka naga maqan ee ku jira gacanta cadaabuhuna ay sahal ku soo noqon doonaan. Waxaan rajaynayaa inuu kacaanka Soomaali weyn wada xoreeyo. Ninna kuma dhiirin karin raggii maalintaa fadhiyey cabsi awgeed in madaxweynaha hortiisa oo aniga ugu darajo hooseeya in lagu soo bandhigo aragtiyo ku aadan islaaxinta arrimaha gudaha iyo la dagaalanka musuqmaasuqa iyo qabyaaladda, oo dharaarahaasi xoog qoorta ugala soo baxay godkii uu kacaanka bilowgii ku riday. Gaar ahaan waxaa si xoog ah u waday qolooyinka aan ku wada abtirsano aniga iyo madaxweynaha iyo taliyaha NNS-ta ee xilligaas. Inkastoo la ii muujiyey inaan qabtay shaqo heer qadan ah, in la idalacsiyana ay mudankeedu ahayd, haddana waxaan dareemay inuu jiro shaki laga qabay iimaankayga hantiwadaagga cilmiga ku dhisnaa oo daciif ahaa. Madaxweyne ku-xigeenka oo dadka warkay doonaan ay weydiin karaan ayaa igu yiri jaale ma doonayno inaan qaadano dhaqanka Sacuudiga. Waxaan isdareensiiyey markaa inuusan ku faraxsaneen salaada aan tukano oo aan badankeena qarsan jirnay. Taliyahaygii ayaan isku soo raacnay xarunta dhexe ee nabad sugidda oo maalmahaasi foolanaysay toogashada 2 qof oo aan sababtoodii anigu lahaa in qoorta laga jaro. Mar kaliya ayay saraakiishii iga saraysay siday iila dhaqmi jireen isbedeshay kadib markii madaxweynaha si gaar ah igala dhex baxay. Sidoo kale xarunta madaxtooyada qofkii uu mar la istaago Jaale Siyaad markaa waxa uu yeelanayay micno gaar ah. Waxay nafsadeyda i tustay inuu haatan ii balaqmay albaabka hantigoosadka gudaha maamulka hantiwadaagga. Waxaana qorshaystay inaan xoolo adduun yeesho aakhirana yeelkeed. Taliyihii ayaa damcay
inuu wax ka ogaado wixiina dhexmaray aniga iyo madaxweynaha. Anigoo u arkay fursad qaali ah ayaan idhi, Jaale taliye, shaqo qaran ayuu si gaar ah iigu diray, warbixintana asigaan toos u siin doonaa. Intuu dhoola caddeeyey ayuu yidhi, Jaale, wixii aad uga baahato xafiiskayga amar ayaad u haysataa. Mahadsanid Jaale.